إنا لله وإنا إليه راجعون وحن حقيق ذي آد وحماي كان تعسيين يا لباتدي حالي سوق دي دادك سوماليات غرحي غلافتي دلني ربضا نورشوضة كوا أوحا ويا عيارتي في نالكهيد أوحا ويا مهرت وقت كو قادنا يي داوانا يينا عيارتي في نالكهيد أو بحيسي إسبين إيو إغلان حقيق ذي وامرugo بل انتا وحا يوصوب بحن إنه وقت إسكا قاتان أو عيارة إسكا داودان وحا ويا أيضو عيارة إسكا داودان لكن وحا ويا غرح آدو عدك أيها اللقود افتاي نولشو دي قلافتاي وانا لديباتيي إنا لله وإنا إله راجعون داد بضن أو آنا يرين أيها نولشو دي حالكا وحا ويا داد بضن أو آنا يرين أيها نولشو دي حالكا كوا غار بضن أيها وحا ويا داو عمي غار بضن أيها دنتي غار بضن أيها وحا ويا ديباتا سوق دي غار بضن أيها وحا ويا حالة عدك أي غار بضن أيها حالة عدك مريو داد كيغا ماني وريبا وحا ويا سيدان أيها ودا مانا يان sidaan ayaa loo baabbiinaya sidaan ayaa waxa weeye loo dabar jaraya maalmaha sidaan ayaa loo dabar jaraya daqiiqada kadib kolku falka dhaco saacada yar kadib waxa ugu dambeeya ee meesha iimaanaya ayaa waxay tahay qoloyinka nadaafada waxa ugu dambeeya ee meesha iimaanaya saacada kadib ugu dambeeya waxa weeye qoloyinka nadaafada ee meesha wax ka dhaceen waxa weeye xaqaya ama dhaqaya kadib dhalinyaradii dadkii baabay dadkii la dhibaateeyay halka ayaa ugu dambeysa xaalkooda cid dib waxa weeye isu weydiinaysa cid dib isu raacanaysa yaa dilay maxaa loo dilay maxay tahay sababta maxay ku dhinteen cid isu weydiinaysa iyo cid kale midna ma jiraan dhalinyaradii waxay ka liitaan ari u weergalay dadka iyaga maanta waxay ka liitaan ari u weergalay markuu ariga weergala ee uu laaya ee uu baabiiyo ee waxa bicaweeyo oo wax badan sidaa u baabiyo xitaa ayaa waxa la yiraahdaa arigii naga baabay oo weer inaga laayay oo magaraysaa la sheegaa laakiin ayagu cid isweydiinaysa malahan qof waliba waxa uu ka dhintay oo waxa weeye u tiraayoonaya waa qoyskiisi hooyadii aabihi walaalihi iyo familkiisi oo kaliya weeye waa dhibaato iyo xanuun aad u weyn waa uu ku taalo maalmahan waxa la islaa amniga magaalada aad buu wacan yahay laakiin laba dhacdo oo isdaba jooga oo tii waxa weeye laba dhacdo oo isdaba jooga xabsigii waxa weeye gudihiisii xabsigii gudihiisii weerarka ka bilowday iyo dhacdadani ayaa dadka waxa weeye argagax gelisay dad badanna waxa weeye noloshoodii galaafatay ku dhinjeen ku dhibaatoodeen qoysas badanna waxa weeye maanta murugo iyo tacsiya ay u taalo soomaalidu inta badan waxay la qabsadeen dhibaatadii qofku markuu wax dhaco waxa weeye haddii isagaba aysan taaban oo qoyskiisa qof ka mid ah ama isaga laftiisaba aysan waxba soo gaarin inta badan xanuun kama dareemayo waayo maalin weliba dadka dhagahooda waxaa ku soo dhacaya qarax ayaa dhacay dad ayaa la dilay qof baa qof dilay qof baa qof sidaan yeelay qof baa fakaday wixii waxay noqdeen wax iska caadi ah oo dhagaha dadka waxa weeye si caadi ah oo maalinlaha ay u maqlaan jilkii iyo dhibaataintii iyo ummaddii waxyeelidii ayaa badatay marka ayaynu ilaahay xaggii waxaynu ka sugeynaa naxariis iyo barwaaqo iyo roob iyo bashbash baynu ka sugeynaa maalin weliba waxaa taagan dhibaato tii ka weyn dhibaato mar weliba dhacda haddii weerar uu dhaco haddii waxa weeye qarax dhaco haddii qof qof dilayo haddii waxay dhacaan maalin weliba waxay ku dhacaan waa dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee marista ah ee waxa weeye waddadaas ka maraya ama waddada ku ganacsada hooyooyinka waxa weeye laamiga garabkiisa hooyooyinka laamiga dhinaciisa waxa weeye caanaha iyo ukunta iyo cajiinka ku iibinaya weeye waxa maalin weliba noloshoodu ay dhibaatada galaafanayso ma ahan dhibaatada waxay galaafanayso ma ahan wasiiro iyo xildhibaano iyo madaxweyne iyo midna ma ahan mar weliba dhibaato ay dhacdo waxa weeye dhibaatada ay ku dhacaysaa waa shacabka masaakiinta ee waxa weeye magaalo waa shacabka masaakiinta haddii manfac iyo waxa la haddii manfac la helayana ayagu manfaca iyo waxa weeye nolosha shacabka shaqo kuma leh oo mar weliba waxa helaya waa nin siyaasi ah ama nin wax haysto ama nin waxa weeye mukayf ku jira ayaa mar weliba helaya wixii manfacna ilaahay waxaa leeyahay dadka iyaga ha u gargaaro dhalintii xalay waxa weeye meesha ku dhimatay naxariis iyo janno ilaahay ha ka waraabiyo intii dhimatay intii dhaawacahna waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala
هاوبوغا ديو او عافيمات خير قبا الى هاي هاسيو قويسسكي اي كبحينا سمريا ايمان ايو بدل كودي خير قبانا الى هاي سبحانه وتعالى هاسيو حقيق دي قف وحا ويا حقيق دي واحد صوري ستا غف او بحي انو عيارس كسو داوضو وحا ويا جوي كجرة عيار كبد داوانا ايو والله وحا ويا وحنون ايو نباتو ايو مروغو ايو اور كتالاوي او waxa weeye wixii uu u baxay wax aanan ahayn iyo qarax iyo waxa weeye jub iyo wax uu san filaneynin way ka dulacday qof waliba tiisa meesha ku gasho ayuu ku dhimanaya waa sax qof waliba tiisa meesha ku gasho taariikhdiisa ku dhamaata ayuu ku dhimanaya laakiin waxyaabaha nooca ah ee dhibaatooyinka waxa weeye joogtada ma garan karno mar aynu ka bixi doono ma garan karno mar bulshadeen la oran doona waxa weeye way ka dhamaatay dibkii iyo waxa weeye iyo xanuunkii iyo hagaardamadii mar la dhidoona ilaahay un baa garanaya.